ujeedada shirkayagu waa ujeedadii hore loo sheegay mudane madaxweyne waxaad la socotaa ood og tahay waxaa ka dhacay gobol ka mida goboladii jamhuuriyadda soomaalilan ee sool waxaad la socotaa dhimashada badan iyo dhaawaca badan ee gobolkaa ka dhacay iyadoo ay sababtay khalad ka yimi maamulkii aad dirantay ee aad nabadeynta u dirantay dhimashada iyo dhaawaca badan waa laga baaqsan lahaa haddii la heli lahaa talo wanaagsan nasiib darro may dhicin ee way ku fashilantay dowladda arrintaa waana ka xunnahay caana daatay dabadood la qabay wixii dhintayba ha dhintaane iminka iyo talo ayay u baahantay waxaanu madaxweyne kaa filaynay inaad maanta wadajirka iyo midnimada soomaalilan aad ka howlgasho waxaanu kaa filaynay in meel looga soo wada jeesto waxyaabaha jira iyo dhaca iyo khaladaadka waddan ka socdo oo dhan in meel looga soo wada jeesto oo dalka la wada difaaco waxaa nasiib darro ah oo aad u xun inaad ku soo hoos noqoto beelihii soomaalilan ee aad cududda iyo xoogga iyo midnimada ka sugaysay oo aad u kala qaybiso kooxo iyo guddiyo aday kaa xumaanaysa midnimadii dalkay ka xumaanaysaa wadajirkii soomaalilan bay ka xumaanaysa waa fashilaad labaad oo kaaga timi gudihii adiga iyo ciddii kula talisayba waan ka xunnay madaxweyne waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad xaqaa'iqa u soo noqoto oo aad ku eegto in dhacaadiya waar dowladnimadu maxay u baahantay dowladnimadu waxay u baahantahay midnimo iyo wada jir dowladnimadu uma baahna intii wada joogto la kala didiyo madaxweyne waxaan ku leenahay talada waxaad ka qaadataa kuwii rasaasta faraha badan ku geliyey kuwii dhimashadaas sababay kuwii waxaasoo dhaawaca sababay haddaad milaategi lahayd adigu waxaa sababa dhinteen baan filayaa waanu ka xunnahay iminkana usoo noqo wada jirkii iyo midnimadii soomaalilan iyo sidii aad dalkan iyo dadkan u midayn lahayd guddidii madax dhaqameed bay beeshu leedahay saddex jeer baa la doortay waa lagu kalsoon yahay guddoomiyaheeduna waa cadde gude adiga iyo cid kale iyo cid kale oo wax ka bedeli kartaana ma jirto toban haddaad magacowdo guddiyo kala dambeeya guddida garxaajisa waa taa loogyahay adigu unbay sumcad xumo iyo ceeb iyo tafraar kugu tahay kuwa aad magacowdayna waa kuwii berigii horeba agaaradaada ka dhadhowaa xamsad alxa wararka telefishinka saab hargeysa waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa